بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودي الكسور وادا وركة تلفزيون كإس بي سي أويد كيماني استوديو على بادو تي في وكل أيام على تن مقدشو وركة واحد لسع سين دوناني قو سعرتاتك قد بضعت كدا وان دو تانا ديو ربي المحاكم دا مدح كتير صندولة فدرالك سوماليا والكسور ومقالة اللاسعانوت نتيجة امتحان كي شهادة ها الدكسية الدحية سراء السومالي لان ولا شاعي مدحضة سراء بنكي الدحية السومالي لان وبيني إن لإيبيي برحد هراء لان تكوباد بنكي الدحية أورور كهلاع وكور بحية كلان كاي لقاتين قدقى سوافجين تا حرر كدورشوين كالسومالي لان قدو بدا سي او قدو بكرا يدور كينا كودا ودو تانا ديو ربين مو هسي هاتي هاتنا وركي اوفيتسن مدح كترسن دولد دا فدرالكا سوماليا ايا لغسو دوي مغالا دا لاسعانو دا سيدو وربحنت النوغي اغي وريهن عبدغاني بوس مسؤولين كترسن دولد دا فدرالكا سوماليا ايا سياسيين ايا مان تقاري مغالا دا لاسعانو دا حرون تقوبل كسول halkaas oo ujeedkoodu ahaa u kurgalida dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi oo ay isugu hor yimaadeen bulshada SSC iyo ciidamada Soomaaliland garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinka tirsan maamulka SSC Khatumo waxaana ay sheegeen inay farxad u tahay imaanshaha mas'uuliyiintan ka yimid magaalada Muqdisho waxaanu idin ku soo dhaweeyaynaa caasimadda maamulka SSC Khatumo waxa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhaweyno airport-ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool caasimadda SSC Khatumo wafdi ballaaran oo ka soo kacay ee caasimadda waddanka ee Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii ka tirsanaa dawladda federaalka ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa dhankooda sheegay in ujeedkoodu uu salka ku hayo u kordhinta xaaladda baahiyo iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood dhamaan halkan maanta aan ku wada socono xildhibaanadii matagaa dhamaxayday iyo senatoradii dawladda federaalka ahayd oo SSC Khatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummada Soomaaliyeed anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah isku ma arkayay inaan maanta marti meesha ku ahay waxaan imiday waa dhulkaygii waana dadkaygii waxaan u imiday ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah inta dhiman ilaahay inuu dhameystiro ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummada Soomaaliyeed ilaahay muwaafaqay inuu siiyo cudurkayna haleelay ee qabaailka iyo waxaan u dhinay ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga dul qaado waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka reer Khatumo sida noo soo dhaweeyeen runtu dad badan ay isweydiin doona Xamse maxaa meesha geeyay maanta awowyaashay ay gooreen oo meeshaan yimid awowyaa Allah uu raxmada Cabdiraxiim Moomin oo gabar reer Khatumo ka guursaday meeshaan laakiin safarka maanta uu ka duuban yahay safarka awowyaasheeda meensa maanta waxa uu niman safarkan waxa la solidarity to the people of Khatumo waa maxaa la yiraahdaa taageerida midnimada reer Khatumo waan hambalyeynaa insha Allah waxaan ilaah ugu baryaa reer Khatumo nabad hadii la helo ayaa la helayaa horumar guuleysa reer Khatumo ask my magazine salaame anoo koonfur galbeed wakiilka ayo marka aadan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan ka mid noqdo wafdigan halkaa yimid runtii ujeedada iyada waxay tahay inaan maaragtay magaalada aan aragno dadkii aan booqano aan indhaindhayno aad baad u mahadsantihiin madaxdii nagu soo dhaweysay shacabiga maysiin lahay guul guula siin kirta siin rajaye وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. ريال سود وهذا لا سعانات كسود وهذا ودل كيني ودت كيني آتش على يدين وحنا هذه الله هو ما نغينا لا سعانات النبضة صور النبضة إسجو النبضة وشعب كسوه ماله ملح سوه ماله نحتاج تيمانتا هذه آدم مسود وهذا هذا كا هذا واسوار سنتورنا وحنا يدكوها مليانة جوش إيوه warwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkeenna maanta alxuruutiin aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa
وعيلتها حلمانة يو ما يغني وسيركي لا سعنا صدق كيلومتر بينو شستهات مركز صحوقة تراك غير بينو قريب دورنا حقا نسكوه لسرنا هذه آدبا ما سنتي عبدالغني بوس SBC نتيجة امتحانك شهادك ها دكسية دحية سراء السومالي لان ايا لشاعيي وربحنت نوحا نوضو ميستري ورينا ورسام سعيد لعديري مناسبتا لغو شاعيني امتحان كي شهادي قها اي فسالادة افراد اي دوكسيقة ساري اي فسالادة سيداداد اي دوكسيقة دحي ومركان لغو غبتي دقمدا شيخ اي قبل كالساحل وحا اغو هرين بها الكاسيكة هادلي استمركان انتين شادة امتحان كان شاعيي قدومية حفيز كي امتحانات كاقران كدا اود احمد فارح ترابع عرضينا اي نوفر انساتين مركا لغو دوكسيقة دحي وحا حال سامت كان لبعطو كون سوال بقول waxaan imtixaanka gelin oo ka magnaa 177 arday waxa gudbay 19400 arday waxa la yareeyay sababta saxan noqotee 1320 arday aad bay u yaryihiin marka loo eego waa wax ka yar بقول كيف اللح سيس بيرسنت وحكا يروي تيسانا في غراء أدب يغير تاي ودكسية اللحاء حدان دكسية السراوكا عنه تلال عربية دكسية اللحاء نوفر يستوحى يحاين أفر يتوكل سغالية صدون عرضي وحان امتحان كجرين بقول يسدير عرضي وحا قدبي صدحية طبانكم شنبقل أفرية طبعات الأرضي وها عن لير سيغي صدح بقلية طبعية كنتر أرضي آدويتاي ووحكير 3% وحكير عياك دعي دوكسية بسرية مرخ وها آدي آدي وها مليين أن أرضي لها متقانا قدوبتي كو وحي عي خيشيخ سويان انتي سبدو وسير كان يو حالك نكياني وأدوك تينا شيخ هويجي هراء تعليم تهان جزيء مكان الدين وجوسه النقطة على غيابة مركز الأسبار برضو يعني هرو مركز أيشو مالا جودة هان كسنة سيئون واحد برشرة بس أنا كوبا عدوك سيئون هو صبحه واحد لقى بلعب واحد هاي تدري سكول بكو بلعبي ما أنت أنا واحد مرة أيام سام بقول يسر يا كنت بسكول وأوحي له لقوم هديه تدري سكول بينكو بلعبنتي وكما حوح برسالة مركا ليلة ترابة عبدالي روين نجي صوشة ترابة عبدالي دوكسية دا حالة غب العربي 96 كي كون يسغال بقولي يوين لحية سغاشن كي ترابة عبدالي نوفر يستوحى بقول إيو لحية سغاشن ما انت روين نجاشي اليوم زي مريان لبعطون كون سغال بقولي وكنت وح إلهي من عدي سيدي اللي يقوش فيه ويسوه بالان إنه لباتون وكما آدي آغف ربنا أيها الكا كتيرا كيستيس إسنا وحال كان كهادلي وسيرك وسارة وحبراي شادا يسينس كسومال لان أحمد محمد ديريا تورنا وحونا إفتيمييي سببتا شيخ لا دورتي إن لقادا وقو امتحان كشهادي قها إفصالة أفراد إدوكسيقة سارة إفصالة سيديداد إدوكسيقة دحي ومركا لقو قبتي مقالة الشيخ واحد دوري يعينا هالكا كان شاهد وكي حفيز كي ديري سببتا يدوكا ودورني وحالا شو سارة وحفيز كي تحارف شو سارة سنة دولبا نبعها أرض ولما كنت باصو وحنا صوصارا العلفهان أرض ولما يمسو خيري بعد ولما يمسو خيري تبدع العلس كي ولا سير طلعوا وحليلي بمكستا يمسى العلس كانت أرضي راسي دوكسي كسر إياك دحي وحنا وحكلا ولا صوصارا بالغور وحنا صوصارا تبكي أرضي وكسر ويه لكن ما هو حلو بدري طبعاً كيد دوسيه وقول العلس كسرية وهاي عطيه طبعاً كعطيه وقول سرية إسكول الغلان وإسكول كا إنتي سكرنا عليه وحبر وحببر علامات في عنما أو إنهم بوشريسة لكن العلس كإسكول كواي تريلك عطيه دي أوردر بركة واحد هذا هو طورناي طبعاً كيد إسكول إيه سوبر الناس كتريه وقول سرية شد كم من أقوله في الساحرة إسلام مرة أنا أفر كم من بعد دجمة الشيخ مي ألا س
madaxda sare ee bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa beeniyay in la iibiyay barxadda hore ee laanta koowaad ee bangiga dhexe ee Soomaaliland. Warbixintan waxaa mar kale noo dhammaystiray wariyeena Warsame Siciid Laadheere. Gudoomiyaha Banka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cali Cabdullaahi Daahir shir jaleed ku qabtay laanta koowaad ee Banka Dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu waxba kama jiraan iyo hal bacaad lagu lisay ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex qaadayay kuwaas uu sheegayay in la iibiyey barxadda hore ee laanta koowaad ee Banka Dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa kadib markii la dumiyey kuwa bulshada caasimadda ku dhaqani ay ku nasan jireen waqtiyada ay firaaqada leeyihiin wuxuuna sheegay in sababta loo dumiyey ay tahay baahi ku timi laanta koowaad ee Banka Dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa. halkan aynu joognaa waxa weeye baankii dhexe laantii koowaad oo iyo laantii labaad oo ku beegan halka la yiraahdo khayriyadda ama diyaaradda wajahadoodu ay tahay. Halkan hawl baa ka socotay xalay wajahada baanka oo runtii ah goob taariikhi ah oo inta badan reer Soomaaliland ay aad u garanaya. marka qayb ka mid ah albaabka baanka laanta koowaad oo meel hara ahayd oo markii hore loogu talagalay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah ee xilliyada baanku xidhan yahay u yimaada inay meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo diyaaraddu ay number 1 ka tahay meeshaasoo runtii muddooyinkii dambe ujeedooyinkii loogu talagalay ujeedooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan la iskuulamana yimaado. Runtii waxaan u garanay maadaama ay meeshu bank tahay wajahadiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujino hadday tahay muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo hadday tahay dadka inta badan Soomaaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirrada ku galaana meesha waxa la doonayaa in bilic lahaato wixii waxyeelayana laga dheereeyo. marka runtii xukuumaddu waxay garatay dhismahaasi inaanu halkaa ku fiicnayn oo in la dumiyaa ay waajib tahay lagana beero dhir intoo la baneeyo amba wax bilicda wax u taraayo. hawshaas soo socotay oo runtii ay cagaftu ku jirto ayaa haddana xalayto miidiyaha ilaa maanta waxaanu ku aragnay ujeeddadii loogu talagalayba inay ka leexatay. annaga bangi ahaan waa wajahadii baanka dhexe waxaanu runtii doonaynaa inay ahaato meel qurux leh waana wajahadii waana laamidi weynaa. waxaa miidiyaha ku jira
إن ماشان وحيابك للوادك سنيو لنا إيبيي بانكي دحا رنتي ورباهين تا أنا قو آدي آدو احترام عيا يمو مادرين ترسو مالي لنبا هل كان إنو جوغنا وحالا إيران لان تكو بادي بانكي دحا 1970 جيب على نسا لان تكالي إنو حكتين لان تلابات لإيرانا برغي إنجريس كالا رسو وحالا إيراها State Bank of India historically labada laamood hadii la qiimeeyo Soomaaliland bay la qiimeeyeen ninka isku iska soo tooso oranayo waa la iibiyo waxa weeyeen inaan taariikhda Soomaaliland garanahay iska daa iibey xataa design-keeda inaan wax ka bedelno ayaanu kala lixjalanayo dimaba sameyn karno design-ka ay ku design gareysan yihiin banku waa hay'adaha xasaaradda leh ee inta badan bulshada reer Soomaaliland يعد كلو دلك كنول بين احترام الله دوني إن سيارو دبير ما لها ميريا لغيرها بلانتي بانك أيال إيبي ودات شعب لغيبي وحانو أركا إني جفت حي وحان بشادة هرسو ما الله نشيغي بانك دحي وحو يبسد مو يو حبما إيبيو وحان تقرن وحان تيدا العقتين كود سنت حي هرسو رسك بانك دحي ليه حي دسمياش بانك دحي ليه حي كوحان لايه حي ميريا نانو سو تشيدين يا hadalada noocaas oo kala runtii in amiiriyeena ka ilaalisaan cidii la timaadana aa idinku saxdaan runtii xalayto aniga dawladda hoose ixtiraamayo anigu gudoomiye banka dhaxana waa banki dhaxay laanti weey telefoon yar ay soo diraanay weydiyaa ma kaga haboonayd halkii miidiya u yeeranaya ay leeyihiin reer Soomaaliland dalkiini waa la dhacay kaalay oo difaacda war ruxma tashiilkuma runtii aad buu ugu badayay inta dambe waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland war waxa weeye meelaha qaar kood siyaasad ma galaan banka dhex siyaasad ma galo hantida qaranku siyaasad ma gasho ilmaada reeyal meelaha kula galgasho oo hana la soo doonanina siyaasada dheertiga ahna soo doonana waan leeyahay waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland ee wanaag jecel halka barbaahintu way arkaysaa waa la duminayaa insha Allah ta'ala maal ma dhawna iyadoo wada dhira ayaa arki doontaa marka kiila haa waa la yibiyay amba kuwi lahaa wax kale loo adeegsanaya amba kuwi bulshada soo kicinayay waxaan leeyahay maalintaas ay markaa warbaahintu ay weydiin doonaan marka runtii intaas uun baan isku ku yarnay waayo wax kastaaba siyaasad way galaan laakiin xarumaha maaliyadeed ee dalka hay'adaha maaliyadeed ee dalka siyaasada ma galaan in laga ilaaliyana waa waajib xarumahooda dhawsoon shaqaalahooda dhawsoon xeerarkooda dhawsoon marka wax loo baahan yahay inaynu ka ilaalino waayo halkan banka dhaxa maamula wajahada ila dayaradan kaaga asmi guud madaxtooyadii anaga maamula anaga bixina dadka nadiifiya iyo dadka ilaaliya intaba waa shaqaale banka dhaxa kamida marka waxa weeye cidii su'aal ka qabta mustaqbalka anaga hanoo timaado barxada hadii wax qalada ku arkaan inta ayna media gelin anaga hanoo yimaadaan inta ayna dawlad iyo xukuumad iyo cid kale toona ayna xaqxagan runtii dawladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa in bilicda naga la shaqeeyaan de inay soo taagaan runtii kama naafilahayn aad iyo aad baa mahadsantihiin warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ururka Hilaac ayaa ka warbixiyay kulankii ay la qaateen gudiga iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Soomaaliland warsame Saciid la dheeraya warbixinta noogeya afayaanka ururka Hilaac Maxamed Cumar Jibriil Mooj oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland kadib markuu kulan saacado badan qaatay ay la qaateen gudida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Soomaaliland iyo go'aamadii ay dhawaan soo saareen madax dhaqmeedka bariga Burco ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay gudidan kala wada hadleen wuxuuna sheegay in aanay wax go'aankeedii diidmadaha iska bedelay aanu jirin isagoo amuuraha iyo amuur kale ka hadlay wuxuu yiri horta wax la diidan yahay iyo wax la doonayo wax walba waxay naga la weyn waa qaranka haddii Soomaaliland baa inuu qaranka inuu wada ilaalinana ka wax diidana diidanidiisa inuu qaranka ku ilaalinayo ayuu buu ayidsan yahay ka wax doonaya ama wax ogolaadinaysan inuu suu wax ku badbaadin buu ayidsan yahay anagu go'aankayaga waxba iska ma bedelin halkiisii buu yaalaa laakiin waxay nala noqotay anagoo wax diidan diidmadeeda inaanu soo bandhigno doodeeda akhrisano inay ka wanaagsan tahay inaanu anagoo diidan u dibadda u maqnaano ay noqoto arrin ceeba qofku markuu wax diidan yahay waa inuu wuxuu diidanaa miiska soo saaraa talooyinkii anaga ay nala haydna iyagoo dokumentaysiro qoran baan la soo wadaagnay maqnaansa qoladaas waa fajinta waxaan laakiin mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa soo jeedimaha iyagaas waa soo jeedimo qaran
waxaan uga jeedaa badbaadada qaranka maanta waxay ku jirtaa Soomaaliland inta hadhay oo horta la isku hayo. Haqiiqatan Soomaaliland waxay ahayd saddex rukun, rukunkii bariga, rukunkii dhexe iyo ka galbeedka. Rukunkii bariga xaaladiisa maanta isu sheegmayno wataa muuqata. Labada rukun ee isku soo hadhay sidii loo joogteyn lahaa wax wada lahaanshahooda iyo wax wada qaybsigooda at least ayaan horta anagu soconaa. Waxaan maanta shakiida kaga jirin inuu hilaac yahay ururka keliyaata ee maanta Soomaaliland wada jirkeega iyo wax wada lahaanshahayga kasii dhex muuqda. Waad ogeyda ururkii shacab xagla toosi halkuu maray. Waad ogeyda ninkii la odhan jiray waa beri. Shaki miidi kaga jira sababta ururada loo furay inay Soomaaliland wax wada lahaato wax lagu raadiyo in Soomaaliland wax yeelato. Intii saddex xisbi oo gudoomiyeyaashooda iyo ku xigeenadooda iyo amuurahooda iyo xogeyaashooda hal family oo family-ga dhaxaa ay ahaan lahayd. War Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay in hoos wax loo eego oo wax wada lahaanshahayga dib loo soo nooleeyo oo dadkan iyo dalkan dee loo taliyo. Maanta uma baahna in doorasho laga taliye, dalkiiba u baahan wax wada lahaanshihiisa loo taliyo. Soota sheegayba Soomaaliland waa saddex waxyeed baan kuuli saddex rukun baa ugu waaweynaa. Waa bari iyo galbeed iyo dhex. Barigii mar hadduu tegey wax walaashaha maxaa soo hadhayba markaa inaan runta sheegna weeyaan ina baasha ka ruureeyin wuxuu ku tegey yaan cid kalena ku tegin maanta aynu ka gaadho haddaynu fursad hayna. Hala tartamo waan ogol nahay madaxweyne hala doorto si xalaal ha loo tartamo hala wada ordo. Laakiin marka lagu yidhaahdo waa la tashanayaayo de waa waxa weeyaan cid unbay taladaas haddana u badisaa mar walba wax la aqbali kara inaan idinku wadaagto. War dalkan aynu badbaadsino dhalinyaro innagaa u dhalinyaraa odayaasha inaga sii socday inaan ku mashquulin ee waaweyn ee garadansan waqtigooda soo qaatay dadka in loo badbaadiyo dalkii u baahanay maanta waa innaga oo la iskeen jeclaysiiyo oo la isku keenhayo oo danteena leena waa tilmaamo. Dood adag baana dhex martay oo waxba la iskula hadhin. Anagu mabda iyagii ayaanu faahfaahinay fasiraad u samaynay iyaguna intaan arkanay inuu message ugnay wax wajiyadoodu waxay u muuqdeen wax waxaan u sheegnay ay micno u sameeyeen. Waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan oo macquul ah. Waxaan jeclahay in dibaashi inaga reereynay oo waa xaqiiq baynu de ka hadlanay. Hadaynu reer uun u talino, reer uun u badino oo reer uun markuu carood raali gelintiisa ka fikirno Soomaaliland kale markaa maynu fasaxnay xaqiiqatan awdal maynu fasaxnay. Tin markaynu leenahay horta wax weyn labada doorasho mar hala wada qabto. Anagu labada doorasho mar hala wada qabto ma diidanin. Laakiin waxaanu diidanahay in gaarihi madaxtinimada ha ku tartanto oo inta kalena masxiin maxaa loo jeedaa masxiin iyo ha u haato magaran sa 10 taabiye anagu 10 taabin diyaar uma nihin. Doorasho xor oo xalaal aan rabnaa oo cadkayga aanu ku helayno haddii laga tagi waayo waxaan qabnaa si Soomaaliland quruxdeedu u soo jirto qodobadii odayaashan wax laga noqdo talooyinkan soo jeedino qoran aan u dhiibnina wax laga qaato. Baasha de mar haddii tala uu isku rogroogun tahay yaan baasha la degdegin talada sidaan u sheegnay hal isku soo gaadho hal dhinacyo badan hal laga eego hal la qiimeeyo wax maxsuulkeedu micna yeelanayo mustaqbalka fog iyo kan dhowba inaan facayo hal laga soo saaro. Anagu mowqifkayagu waa kii qaranku danta u ahaaba in la sanad tiro maaha. Mowqifkan anagu wadna waa kii danta qaranku ku jirtay ka hadli meel dan qabiil anagu ka qaranku kaasi ku jirtay. Soomaaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo la ayidsan yahay oo cid walba dan u ah aan cid gaar ahna ku farxin cidna ka naxin. Haddaan baasha lagu wada farxin oo raali lagu wada noqon maxay Soomaaliland ka tahay dani walba gurigiisa daabeediisa tago aqbalka hadaan aqbalno maan horo u aqbalno oo degdeg u aqbalayna. War dal kartaanu soo dhignay ee miiska taala waa la iska arkayaa. Haddii taa wax lagu qaadan waayana ismalihii dee qurux baa loo jeedaa. Markaa waxaan u tashanaa waxaan u soo ordaynay inaanu dee siyaasada doorkaygii batalaadeed ka qaadano. Haddii la wadaa waxba matali miisid de waa miiskaad ka timid dib ugu laabo waxa weyn waxba meeshan lama wada yeelanaye waxba la kala yeelanayay lakum diinukum waliya diin maya salaasacaanood teedu de waxa weeyaan anagu horta qori ma sidano waxbad iyo xalkayga uma aragnay in migrantsa dhiig daato. Dadkani waa dad walaala waa dad wada dhashay. Haddii la isku afgaran waayo sidan wada jooga de si kale la isku afgaran karaa jiriso de dadku waa inay qof walba u mabdiisa iyo aragtidiisa xor u noqdaa. Oo wax haddii aan Soomaalinimada iyo wada jirka iyo umadnimadu aanay dadkii meel isugu keenayno aan da wixii wax dadka wada cuntamay oo dhadhami aan ahayn waxaan jeclahay dani walba gurigiisii dibaha waxaan xaadho. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Qoys Soomaaliyeed oo ay gabar kaga xanuunsan tahay magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la caawiyo, sida warbixinta noogu eegayo Cabdinuur Cismaan Aadan.
حليمة عبد بليس وهابيني صدن جرع إسلام مركان ديمركو لوغو جرو ناسكنا برأي كغتالو وحيكو حنوسن إسا قداه مغالدة بلدويني حرونة قبل كهيران قبرتان حنوسن أي وحي كلكو نغطي هويدد أو سيدا أي شكتي لوغو ديري حنون كغبرتان وحينا ددكا مسلمين تا أي أمد الصوماليات إدال إيدي بجوكتا كدل بنيان إن لسو عابيو ما دام هوي أصلين حسن علي وحي دقاله سي كشكتي كوغي سي دور مر حرومو قرانسار او كوية لقوده مغالة بلدوين بلسي كدب اي كو عرقتي برو ان اي قبدي ذاكا قطالو ناسك بدح داع وحي نشكتي ان اي سنوهانين وح دقاله او انتهي سي كو قرش بيشي وحاتن او باعنتهي دقاله اي كوغي سو اسبتال ما دام الناس كبرو اي كغتا رقلين امو الدابوين اي اوبا هانتا هاي واحد العقنا ايسان قعانتو كوهينين واتن هوي اصلينو او دادك مسلمين تا كدل بنيس ان لسو عابيو قبر داس او بيرغ الحمد لله رب العالمين حنون كاد ادس يقوبتي او بيرغ مقرطاي وحنون سنتي مدحا صلاة جرا هبين مهوردو درار مهوردو براء او سيدر سنتي براي كتال برغ الحمد لله رب العالمين مدح حنونك حنونك ساي قبطا تضبنا انت سوري جناي انت كبيح انت كبيح اقواك قعمد ديستي وحن اوهاي افرت ادونا خرشنا يسمالي وح عدو مدو اقل كاس انكو جرن او ججبنا ناغد وحي حالا قدن بيسي وحن اصاري مالو اسكيغ السيحاني مركو ولا عالها مسلمين تا ميلي جوغانبو ميلي جوغانبو مسلمين تا وحن قعد سنايا اني قبرده سيغا صعاويان حنون كيدا اني ايغا صعاويان باهيدا ان اقابو بيرغ مقرطاي نهايسو اي بيرغ مقرطاي مسلمين تا وحن كدا ويسن لاي وحي بيرغ دريال ان اسبتال كو قيل لهاي دل اي دبيد ميلن ان اللا اعذبو قبرده سيغا وحن ربا ان اللي قعاوي مسلمين تا ميل اي جوغانبو دل اي دبيد ميلي جوغانبو مسلمين تا ساسان وباهن هاي ولا لهي ميلي جوغانبو دل اي دبيد ميلي جوغانبو ولا لهي ساسان han codsanayna gabadhaas oo nabar yar u ahay oo walaashay meel ay geeyin iyo meel kale ay jirin oo waxay hanti haysatay iyo waxay daab haysatay ay ku beeshay dalkan waxa waxayna waxay u qabag waxaan muslimiinta codsanayna in la soo caawiyo dal iyo dibid meel ay joogan in la soo caawiyo ilaaha caawimaad leh in la soo caawiyo aan ummada muslimiinta ka codsanayna meel la geeyin malaha meel la marin malaha wixii aan hayni naf iyo maal wixin hayn idan ku beelne hada waa gacma dhiganay taqtar hadaan geeyna taqtarkii la geeyay lacag uu raba ma haysano mana awoodno mana helayno dhimarkana waa laaga jira burana waa ku taala marka waxaan rabnaa ummada muslimiinta dal iyo dibid meel ay joogan ba inaan nolo soo caawe oo alla dartiis nolo soo caawe dad muslim ahaanahay waxaan codsanayna in nolo soo caawe ilaahay dartiis nolo soo caawe masaakiinta nolo la taalo meeshii aan u kacna nolo la geeyo nalo ogaado aan muslimiinta ku codsanayna meel ay joogan bo waneeyso anoo jaar gareeyso ee lambarkayga furaha waa 7 43 31 93 lambarkaas aan wataa muslimiinta daawaneeyso anoo jaar gareeyso walaalka muslim ka hoow caawi gabadhan Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ifka waxa la isugu tara walaal waxaad awoodid ku dir lambarka shaashada kaga muuqanaya Cabdinuur Cismaan Aden Arays idaacadii TV-ga caalamka SBC Baladweyn waataay daawadayaal waxay taasi ku soo abmeeriyaa warkeed kala socotay telefishinka SBC warka waxaa la socodsiinayaa anigoo saacaddaadka tan iyo kulan dambe sidaasiyo amaana Allah.